aniga mar horan ka baaran degay xaasidan yeeshay eeda garabaatigii xiis waxaan ku weydiinaa adiga dhakhtarka ribootkiisa muxuu soo gaaray hay muxuu soo sheegay laba mataana u daayo yiraah laba mataana ah ya raj ninkaan waa rajiit isku kulaj ayaan ahayn macnaha isku kursi abooy adiga say kaa noqotay wiilkan guriga maxaa usoo dejisateena ii sheeg bal wiilkan arjanaa isku wanaagsiin isku kolejiin sawa ani sheekadan ma u bogin abooy sheekadan hadda aniga aba soo ogaadaybo ranjiib iyo arjanaa waxaa lahay markay kolejyada wada joogeen sheeko gaar ayaa ka dhexayn jirtay ninkana dooniyoolo waa lahay naagaa biisheeri maba usuubiyabo hadda laan marua oo sa u qosgaysa nin loo farkiceensay tal waa biiriba walaalo sheekada adaan kuu dhiibay raash naagtaada weydiin ninkaa iyada waxa ka dhexeeya see hadlaysaa walaasha waa rufiyaan inuu isku keen jirto gurigeen baa beerta aniga naag marua ayaan ahay adimaa marua marua sikee noogu jira annaga noocaddee maya maya mukhaalifo aniga aniga maya dharbaxdamaaaada jawaabteeda waa dharbaaxe oo keliya su-aasha walaashay ku weydiisa jawaabteeda anigaaba u baahan adiga ninka maxaa idinka dhexeeya su-aashaas boos xule inaad ka jawaabo diyaar umihi raaj aniga waad ka jawaabaysaa baan ku yidhi raaj aniga gurigan waan ka tegayaa waan ka tegaa gurigan weli waxaan kaloo kuu sheegayaa cumrigayga inta ka dhiman inaan hortaada imaanayn mar dambe kumana soo laabanay gurigan raaj arjunaa labadii gabadhood ee kuu dhashay mid ashanta ayaa ku dhimatay midii kalena aniga ayay soo dhiibtay waxaana tiri raaji gabadhan wax xidhiidhoo naga dhexaynaya haba yaraatee ma jiraan aniga waa isku dayay inaan ka dhaadhiciyo laakiin arrinta waa iga diiday laakiin gabadhan markay weynaato haddayna weydiiso hooyadeed meesha ay jirto maxaan ku jawaabaynaa baaye hooyadeed shil baabur ayay ku dhimatay maalin walba qalbigayga intuu sii dhiman lahaa anigoo nafta isdhaafay ayaa iga raan waad u jeeddaa hal gabar ayaan adduunyada ka haystaa maanta waa sanad guuradeedii saaka ilaa iyo haddana way maqan tahay gabadhe maxaan sameeya maxaan u noolahay waa runta adiga gabadhaada waa dhashay waa ka fikiraysaa laakiinse aniga cid iga fikiraysa male sababtoo aniga walaashasadhiina baayo walaashay dhabta waad iga qiimo badan tahay intaana jacaylkaaga walaaltinimo ayaa isoo gaarsiisay aniga haddii aan maanta dhinta marka i dhegayso adiga dhimashii waxaasay igu soo sheegeen xaggaaga haddii kale wadnaha ayay dilaacaaya okay sorry i dhegayso walaal maanta bishii waa kow bangigan aadayaa lacagta ayaan ka soo qaadaya wari ah adi warqada odayga kaloo seexa qolkaygana ayuu keen ma fahanti saa ina keen adigana anigu aba yaabanhe dhibkan ilaa ay gormin kusii jirina ninkan wuu isdil rabe fursan haysane maxaa u celis oo adduu isdilo faa'iido maa kuu taala gabadha hantida la wareegaysee ya oo hantidaadaaba isku salaxaysa miya adiga walaal beenbeenee ku egtaa hantida cunugta xaq u leh 18 ka hor haddii ra'yigaa raaci lahayd maanta dhibkaan ma geli lehna ani adigaba doctora middaas ma suurtogelayso waayahay labadooda mid ka mid a in la dila haddii aad diidda labadoodaba arjinaha lagu wareejiyo middaasna ma suurtogelaysa ma arjinaa haddii ilmaha lagu wareejiyo raaj caloojileec aabanimo ayaa gelaya arjinaa baan u tegaya halkaasna heshiis ayaa ka dhacaaya middaasna aniga ma rabo reerkaas inay madoobaan arjinaa cunug ayaan siinayaa cunugna raaj ayaan siinaya si weligood u kala dheeraadaan anaana middaas ka talinaaya waana igu ballanaan ku dhahay qodaxda keliya waddadan aad la gudbi leedahay waa gabadhan war gabadhii aabaheed haddaaban kala geyn karo hal gabar maa wadaha aniga waddo ayaan ku diraaya gabadhaasna see kaa noqotay maxaa ka wadaan waxaan ka wadaa awal gabadha guriga may sii joogaysa maalina laga guursanaayey raaj maxaa kugu dhacana dhib baa jira war waa swiiti ewel waa xiisay jirta fardaha wadidooda laakiin hadda tartan khamaar ayaba ka qayb gasho halisa ani gabadhaasoo kumaa sheegin maalin maalmaa kumida sharafta ayay kaa qaadaysaa
أباي أباي وأمين وسيد أت فرس سك صوتورت وحن سداه فرس كاب صوتورة با وسيد أنا تغتر وحد ميا ما بدل أنا باني فرس تي صوتور له قف قمر عياري أو كقول درس أنت أنا العق ما بتبع كربا أن قمر كسيدي سو سيمبر قول أو كلي لوما بانا مرمرنا قول درد والو بهي هاي وارنت لكن مين أقول شيء يعني نصاحب كي وحاجرة فرد فرد بدن له نكاس أكتي سدات تكتبني العق وحد تعب بيسا حدات فوز تكتب سري لي أدركيس marka ninkaas agtiisa ku geenaya ya qawaan baxay aniga ciao gudan fiti haye ma ku dhahay haye afmadka soo keema aniga afmad qaba markaad aragtay wad ka naxday soomaahan waxaad ku faraxsanaan lahayd anigoo garbaha la iga wado dhaawac markii ii ka keenay saa waxaad leysaa gabadheed aniga waxaan maqlayna fursad socdaa in dib iyo dhaawac ku gaaray ka cabsanaya marka waa arrintaas farasta waan ka soo dhacay laakiin anigoo caafimaad qaba ayaan ka soo dhacay anigaan iska riday dadkoo dhan aniga way fiirinayeen waayo farasta aasaarna waxaad farastigu mar walba guuleysan jirtay aniga muddo badan waa soo guul dareystay haddana anigoo guul dareystay ayaan guuleystay laakiin gabadheed maxaa kugu qasbay tartanka noocaas adduunyada maxaa ka maqan adiga sheeg wax ka maqan male lacag guri baabuur wax buu baahantay aniga hantidaada isku mahalaynayo gabadheed waxaan ku weydiinay maxaan kaa biyanay maxaa saan igu nacday sheeg waxaan ka haqraday miyaa jira dunida gurkeeda waxbarasho tii ugu heerka sareysa ayaan ku geeyay halkeed ku hadlaysa adiga yaa waxbarasho kula jeedi geysay beesa ayaad iga bixinaysa oo keliya lacagtana shaqaalaha xataa waa la siiyaa xataa ima soo kormeeri jirin aniga se ii soo kormeeraysaa qamrigaagaba kama badisid adiga mar walba shaqad ayaad ku jirtaa gabadheed horta waa macquul inaan ku dayacay oon khalad galay oon wax badan qamri aaaaaas waa dembi dembigaasina hooyadii u dhimatay maa gabadheed hooyada shil ayay ku geeriyo tooyada shil baabuur ma maqlin shilkaas yaa ka dambeeyey adiga soo maaha adigaa dilay wax walboo jiran eedda ayaa ii sheegtay hooyadii maalintaa dharbaaxda neerfe ay qaaday ayay shil baabuur ugu dhimatay adiga aabu guul daraysa matiid ee dilaa ayaa tahay waan ku nacay aniga waan ku nacay waan ku nacay ammaan isii aniga walaal saqajaantan iyadana hooyad ayay raacday aniga gabadhan silic isxariirta ay ku nooshahay marmarka qaar waxaan niyaystaa inaan runta isaga sheego wax walba say u dhaceen uu sheego maxaa u sheegaysaana hooyadeed inay saqajaamadahayda inay hoos nin xiriir kala lahaan jirtay ah aniga waxaan soo xasuustay gabadheedii 20 sano ka hor gabadhii adiga mataanta kula ahayd oo shirka markaan galay ku dhimanaysay laakiin aniga hooyo ayaan ahay wax ma iloobi karo sababtoo beer wax dhala ayaan ahay gabadheedina iska haysta ayaan jeclaa sida maanta
adiga aad u faraxsan tahay u faraxsanaan lahayd. Hooyo, aamus ee waa ku baryaa aamus. Waan fiicanahay aniga gabadhayda, waan fiicanahay. Tina! Ya, hooyo. Tina! Adi Rinjiifa imaaday, waan u tagayaa. Way. Tina! Oh, Tina, waan u weynaaday. Iwar gabadhay sun fiicnay. Aha. sidii aabaheed oo kale waay ma ogtahay. Maxaa kugu dhacay gabadhayda? Bis aabaheedan soo xasuustay. Ay, maxaa dhacay Arjuna? Markii kadib gabadha way weynaatay, qaangaar ayay noqotay. Soo ma haboon aabeed inuusan dhabin in loo sheego, ya? Ma u sheegay. Maxaa yeelay isaga buu og yahay hashaan gabar inuu qabo. Waa ninkii soo doono waa intaanoo sano. Aniga lagama yaabo maalintaas inay qalbigayga ka tiranto. Waan ka xumaa Arjuna, gabadhaadi labaad waa badbaadin waaye, way ka sakhirtay. Raajna ma ogyahay midaas? Ha ha, wuu ogyahay Raaj. Weliba hadda isaga ayay soo diray. Waxaan u dhahay iyadii cunuteeda dambe wax xiriiro naga dhexayn kara haba yaraatay ma jirto. Xaggayga way ka dhinteen, adigana ha isku dayn. Raajina xaggiisa timaadid, wax wajiga kuma yaalaan. Ninkaan doktore, aniga iyo Raaj maalintaas ayuu xiriirkeeni kala go'ay. Balse aniga taa ma doonayo, waxaan doonayaa adiga ninkaagina dib isugu laabataan, gabadhan aabe iyo hooyo hesho, anigana khaladka dusha laga saaro oo iga baaba markaas. Adiga saasaa dhihin. Adiga khalad ma lihid. Khaladka waxaa iska leh Raaj walaashiisa Rufyaanta ah. Raaj aniga ayaa la hadlaaya. Inaan la hesho looma baahnaba, maxaa yeelay guriga markaa ka socdo. Laakiinse gabadh madaxdayga adiga ma ogid. Yaay wacdi, yaay wacdi, ya waa kuwa joogaan meel kasta yaalaan. Ani cajuus kanaaba nacab. Maxay ina cisaa maxaa jira? Minikana kaaga doori. Minikan 80 sano la jooga, adi gadaal ka gaar goob dumisan tahay. Ani gitaara la awraa, minika ogso dukho ogso. Ogso ilma dhalo ya wili. War naga aamus. Baayu ku aragtay, maxay shaqayn kartaad indhaaf dhexdaysta dhegin eber ku noqdeen? Ana markaas waxa iska dhigaysa nin shaqayn kar miya? Adiga bidaa u baahan. Yaxayn ula ku kubbeen adi kale ya. Warya, moogta adooga inas waraaq iso diri. Ya, adooga ma nool? Maxas nool waay, adooga adooyisa nool wili. Yaa adooge way xanaagteen, wacsi wax xanaagteen sanad guur awoogey way usbuucaa diima wes akhli wili buucsada ina minin ku weymaad oo ku joojogsa adi ay u korin difinaayay ka ika shibta beruuyo wariya buuq badan naga oy aniga Raaj aan soo hadlaa. Raaj arri farxad la ayaan ku wadaa maanta ka waran. Abbaa gurigan farxadda mar hore ayay ka guurtay marka maxaa farxaddu dii sheegaysaa? Ana hadda soo celinay farxadiisa ka waran. Kuma fahmin gabadha suritiya aras ayaan qalqaaliya aniga. Suriti? Ha, suriti maa la guursana? Ha, ana usoo qalqaaliyay. Ahidii wiilka ma laysla siiyey? Maya, laakiinse maanta isagii familkii soo ballamiyay. Anna waada arkaysa iyaduna way sarkaayaan kulligiin. Gabadhaa suuti aye waa maxay maanta kalgacaylka adii qaaday? Gabadhaydii anay maanta gudaan ka raadinay, adigana intan ma ay fadhiisaana? Haddaa inta fadhiya haddaan dibadda jiro soo isku mid maaha. Gabadhay saasa dhihin aniga maanta aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Waayo arooskan soo dhimay. Oo adii markaa arooskii soo dhimaynays maxaa tahay? Maya gabadhaydii saasa dhihin aniga idida ayaanahay, maadaama hooyadaa nooleyna booskii hooyada ayaan kuugu jiraa. Aabbahana khamraddiisa mama dhaafaayo sababtoo ah mas-uuliyaddaada maba qaadi karaba. Laakiin aniga waajibka eedinimo ayaan ka soo baxayaa. Haddii hooyada xilliga noolaan lahayd, xilligan way ku aroosin lahayd, guurkaagana way ka fikiri lahayd. Gabadhaydii mustaqbal darro ma fiicno, mustaqbal darro haddaa rabtiina aragtina aniga ii fiiri. Aniga u taami la qaada gabadhaydii. Eedo, eedo maxaad uynaysaane? Haal aho, aniga weligii qaladiin kaa fahamsanaa. Gormay maanaa wiilka reerkiisa Raaju
هذا لسي مدغيساي ما ما حتى مرو هذا الكاس اسمعي لا تذوك معي ما يوحون وين انتو فوق اسمعي اوك بدي راسد لكن زي اوك بدي انا ما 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 انا قد دون اسلفن انا كينات انا كينات سك سك انا وحربت سكيده لكن ما انت فرحسنا واحد كو فرحسنت يا قمر الانت اتا وايو حديت قمر عبد الادريرك وي كا عرر لهاين غبدا علس كدن وقسي سارنا لها سسيدين كيف ديد اديك سدونتي وحنق لكن اني والد انا مر بو كو دعينها دعيت يا كرف كاك تاغ والد كان وفد كود وحبو قبنين مر بو خي كارشتان دعاء وكليا اديك انا سدو كلا تاهي دعاء له سامحا كلا تذكره واتكوك تعالي ويريسي وشفتو كرامة شرفتها ينا ينا ويريسي يعني يغبتو سبيح وقرا ترى حسيني سبيح وقرا أبا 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 كلا أبا أبا شبه ديوسف أبا أبا كالي كالي أبا and Bamford. Sweetie. God. Sweetie, good work, Arata. لكن صوته عرفت محيطه تاسا يابلي أنت صوته عرفت محاوله سيدي هاي ذا تقولوا عرفته هاي ذا عرفته هم صديق راش ديجيسو كبرنا هاد تقولوا هو كتبتي وحنا لقي عبا مقالة ده انت اسكادو في العيار السوقة انا اسكي كورسته بعدين انك اسهنت هذا افكا ودكتو مركانيك ابوكاته هتا وعي مركان لحالك هاد كلا قيبة اديك اديك ارنتا سكوتا لا كلا تشو حلقي عبا حتى اديك ندبك سوقارو ابوكاته محن كلا تشنية dhalkii go'dan gabadhan ayda xaq u leedahay inaan qaadanayso ha soo deelnay sabuqato waxa rabta ku sameysa ninkay rabta ku guursato ha ku baashaa shaday rabta de gul dareysa karto si sahlan way ku guuleysan karta gabadhaas waa gabar qatar ah isla caawa ayaan hantan u soo diraya gabadhaani aad iyo aad ay ku anfacaysaa hooyo ha dalaf ka hor waxaad ka ilowday buuro fara badan hadda ku qor dalafkan ha iloobin waa ay gabadheed هاي تخضى لا تخضى خاضني يا عنك هاي ددك عمر البسان ما يكون بعضا يا نذيك ما دعويس ددكان اسكا دافواتوغ واسكا عادها اسكا خاتان اي ارجنا هاي وانك سلامي وحلو باني شركة مولس انا قد اذيك لندن وقت العكتي وديار اهنا وصو غاد فضان انا ما بيحكر على مهمة ايان دون الربا وانك اذيك لا اسكا بح ما يا انا ما بيحكر سبت وشير مهمة ايان لايا انا قد ايان بحكا ورمو adiga waa yirtaa gabadhe maana ma la way bixirta garab ayaa lagu siinaya way bixisa haa hadii aan baxo waran sidee ku tahay waa yahay gabadheeda adiga baxay suuq okay sax dib hada haa la kulanto kana isticmaalaysa gabadheeda haa sidee sidaan fiiri kana dan kartay adar flightka goormuu baxayaane What the hell is he? Hello. Yeah. Oh. Igraano qofta maadiga. Ha. Igraano xoga hurdaa dadta habeenkii dhana soo jeeda magtaaniga. Habeenkii dhana soo jeeda Mr. Jawla adiga. Jawla, warkii waa Samir. Jawla ma hadii waaysa. Mar dambe ninkaas magaciisa ayuu wacan. Ninkaas waa AA dhale. ماشي خمارك ان ماشي انا قلها حغير اسوقيا وصول ابنا ما قال ايديك يا سباي ورخمارها عيارن
qamar wax la ciyaar maa waad ku guuldaraysanaysaa haddii ay taa dhacdana sida anigoo kale jawla ayaad shaqaaliis noqonaysaa aha okay anigoo kusoo wacay waay keed gabadhan way waalan tahay ya badan koola sadah afarshan lixta daba sideed sagaal hay ki awe xuquuq baxane joolaan shaqaale dad darna u shaqeeyo atan sabac ma ka dhiga ama ayo ma wixira tres kishay samhay hasta gabadha saamir gabadha firste firsta u bari oo tartan galeysay ayu ogdaray wal u tahay ida walaysa ma shaadi jojojtid waxa فين خسارة يجسد درت مرت يد أنا تطين هذا نبى أنا كافيلة أنا يجوكتا وحي أنا سمعك ده سمعيسا دي كنا نمشى وقت تجسا أمين مشى ساكنيك أنا ما كني كنا وأنيك يا سام ما واحد دون شاك أنا ما شاك مني كنا مو أنا تأذيك زوجي ساس وين مين لحد اللي حريت أنا ما أدري ذاك وحنا أيه كم نيك رواتنا فير هل كان يجوكتي شقالاك وحي يجسد البارك كورا وشقالان إذا بلهن وربما بشيء سكبران أيضا تكسر على ورادي على بوك يكسر تيجي وسخيو هذا تكسر على ورادي على ما حجرم تاجي ورث الفراك خد لكن سأيضا تكسر على أنا بنت ذم فير يا ابنة أكون هذه كذولة تكون أكون سنت بري اللي راي مرهو وحروا بري إن أنا راي ترتين كسي فيها إن أنا أقول استو أنا جا وان قول السنة يا هدي هذا اللي عامل إني هذا هو شردي لا ديكو دكسو شلون بقوله بانواي نعم تهي بحا مسكينة تهي واتن هاي اوه ايقاد وانكا قول استي بريتر تنك ايا نوبلنا ماشا سكسو جينا اذيك سوا بحا لابتي سوقات اين ايديكس ايديكس هاي ننكن شاولا سفي حدي او دولادي لهد ودي مالا مكته هاي هاي barka ma sigtiga la deentane sidaas ay gudmi lahayd ya ha hada kor ayaan deenka qaad shan kun pound mar kamaran ku ciyaaray waan ku guul dareystay ilaa hadda dadku waxay ku kulfeysa in aad tisan joogo anigana kun pound ayuu isiisi aan u guuleysto adiga taban hadda iga dhigtid waan guul dareysan kara kuma fahmin aniga macnaha muxuu yahay asiga guul dar hadii aan soo hooyo ka waran harin jeeb bahar jeelkee tuwee gabartan bari hadii la guul taad la khasaar ku baday imad kay umriya aan la yuun soo yeesan aan la ishaqee maya paula macnaheey jawla gabadhan qiyaano hadii guush kaga qaadi karto qiyaano way ku guul darasan kartaa marka fikir baladeen halo rajif ha shirkadu waan la kulmay lacagti galata ay balan qaade hageek hageega ayaan soo socda ani adiga hotelka ayaan ku kulmayna waa yaadir halkan ayaan balan ku leeyahay aba in muqta ha wat hotel ka yamaato dhan ka raadinaa adeer halkana farida waatna shan kun oo hormaris shan kun ah baaqiina baaqi galabtan ku sinaa okay wada dalaysa okay bye galab taban saac ayaa haylobin way bye en igra loo bay meqsa way koobto saac yar afo yaa ila kan la kook ma gaarsa sa dirash maqta hal milyan shan bixil kun banda ila wa igli markas ama waqad ma lam milyan wa lam milyan ah wa wax ma dhrib 2 milyan ya laga dhin jawala jawala ya we jawala hay dibba dhay mahawe faraska gabootinta kuwad u boodi way atkan hadi na kan ka si min raftaw wa mu'min ma wa faraska hakta gabadh wa qiyanole qiyanole wa gabadh wa arimega ka liya 2 kilo ana bele misadiga hey ada qiyanole awa maashi anka sugay ya war hotel floridan kugu si lacagtaad maxartaadi belay ana ma hotel ka sugay si tuugiyo xunka war belay baatay belo jowala gabadha belayda way ku qasaaray ana belay mi jowala ee isaga markino war belay way ku qasaaray gabadha kali belay way kan ya ana bay shay ma wax kale inaka baxdi awi ku yaa bergata oga awi ku yaa ani tan xabta wala jowala shariki ya ku tuman wa ku baya wa nikiya sa nikamel
نفهم قرتي هدوك أنا لمين عني خرنا لحي بالكلج كنا كنا. نيجان هذا محط قسم عين إنسان. ونا. أنا قرا النقاط قل كدر كل سكيف بدل عوي. حق سويان. وما تصدقين لكن. آه. هيو اكو نور ساي ولغي يا نور هاي باكن كوغور ده ما يسانو قادنا هول عكتا ديغا هو بورسا كتغني بورسا هالو كيف تنفرميشن كميا ديارة ده او اندي قرمي بحيسا ما تسنيت Tina? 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 Jawala, wuxuu kana hay male. Liqan ayu yiri niki. Sharafti sumcadeed uu ku qabtay. Ah, xaraalo haya. Gatak. Ya. Kali, meela karada ma? Aha. Aniga lacag soo kuma sin. Aha, way siisi. ها وي لعكس بكم سنة ليك وي سي سي اوي لعكت لعكس بكم سنة انت شاك اوها يا لعكت اوي يا لعكت يا اوي اوها يا خرخرين بوهان ويرا وي خساري سي تنسرك محوس وخيف كلمة سي ايه ترتن اه سبري دي اذيك مرك بغاري سبل او انتو جوب جاو قول علي انا لك لعكت يموسي ترتن لك سوق يبقلو ايه قناع سي وي سي ياه ويا ميو هذن لعكتي ما كنت هنا أو كمرشنت بنا خدي مايا ماي بنت هذا كبرنا بنبي كوشي جسا أنا كير أنا لعكت وانسي سومنسي نودي لعكت وكم سنة ذي يا ها لعكت وانسي سي أوه يا سوسر لعكت يا سوك أنت كوجرتا كي قد سليم يا ونق ما يكون نخد ثانية في لعكت كوجرتا أوه كيس كم كوجر ما سيا سانا يا بنت كوشي جسا كبرنا بنا وينا بنا ميو كوشي أوه سوك سوك سمير واكو بني يا حلوكوا يا جيتواني يا حلو سمير يا دين شوفوا سمير يا حلو بركة حلوك ضيا أنا قبل أن أدنم أيام كبرت بادي لكن صديق متي بين أهل بادي ما بتاع العكس أنا يمبرتنت إياه ترتن كتيات كشب قل له العكس رب الله أني هلا العكس وحن قصوب بعد سنة بس بوركي مركز كتير من إنديا سير الله بلال أنت هل كاس كجوج لو حي نتو وتنك يا ناس ليش قلت كلت أنا قل بحي خورنا وي ودع تنانا يودع دي انت سبو ودع وطنك اولاو
dhegeysta samir horta igaraal ahow aniga daraaddee ayaa waxaad u martay dhibaato fara badan lacagtaada waad helaysaa deyntana waad iska gudi doontaa aniga ayaa ku dhahay taas sisaal ayaad ku tiri lacagtaa waa helaysaa yaa isinaya lacagteeda aadaha ma isinaya maxaa kugu dhacay aabbe dunidu kuma noolo doqon kamaru ka dhargay kamaradhuma rabaana aha haddii wax kale ku darsado naftu way ka hadi marka kamarad badan waa inaad ka ilaalisaa hoy adiga sii kor joogayaa ninkan ma fahanti doktore ninkan bal adiga soo bax kaadi tartib doktore aniga waa naxsanahay raajna hadduu hadda dhinto aniga ciyaarteedu waa u dhammaanaysaa saasaan ugu ka shaqaynaya ya waa ay tuqanaata aroosisaa siga noqota adiga lacag darteeda ma ogtahay wax walba in loo samayn karo gabar ayaan u soo ijaarinaa oo saarabna noo yeelayso sababtoo ah sharafta ayaad iga qaaday naytu maxaa kuu kalifay adiga inaad khamri cabtid ii sheeg gabadhayda mid ah oo waaba ii qoslaysaa miya adiga ma wishiixaysid ammaanaysi aniga mar dambe buu kula hadlaaya iska keehooyday liverpool ay degan tahay telefoon u dir lacag ii soo dhiibdhe iyadaa lacag soo dhiibdhe hoyada haddii aan telefoon u diro soo laga miyaaba inaa u qaato inaan adiga ku afduubtay hadhow askar ayay soo daba diraysaa anigana waa la xiraya ma ogtahay xabsiga ingiriiska mid samey labadeena liverpool ayaan aadaynaa nabadee maxaan kugu geynaa diyaaradno dhegeys aniga lacag ma hay oon tikid ku goosan anigaba ma hay anigana ma hay maxaa samaynaynaa owaya de lacagadeen maxaa samaynaynaa ma tuugsanaynaane tuugsi ah ya sugbal kaale ya su-aalaan ku weydinaa he miks yaas mataqaanaade haye lacagtan tirinaynaa kaale noo fiiri bal yaaqa diyaaradda maqabka maan raacaynaa tan cishaha misten lix saac maanta fiiri bal tee raacaynaa war waad duulaysaa yaacaga dhigo war lacagtaana haysano bas haddaan ku raanataa meesha rabno nama gaarsiinayso hay kadib maxaa samaynaynaahe kadib ah liftino lifti soo bax soo bax si camal yaaqa soo soco samiir hooy hay miyay xanaaqsantahayna weli sideen kuugu xanaaqaya gabadh hooy macaa hooy jecelkan kaalin gabadhayda maxaa dhaca adiga hooyo hay dhibin aniga iga deg bal adiga naag weyn ayaad noqotay maxaa dhaca ma shiixaysid miya adiga hayhay waxba kama qabo dhaftaad igu hursiiyey hees dhaqdo hurdoy hurdoy kaalay hurda macaanay kaalay gabadhaymaxaa dhahda haddana heesa waayahay huwaya huwa huwa macaanay huwa gabadhayda hay hooyo abti gabadhaana ku nuurayso fiiri magaceede sawtri
marka wajigeeda arkay ayaa ogaaday saafitirida dhabta ay natan tahay heer lacagna waa soo baratay gabadhaan reer badanna waa soo baabiyey alo ba ay si camal kan ayaa waayaa dani iyo wariyay inta maxaa ku keen ishe macnaha waxa waaye raadsi gabartiis uu tagtay ma arkino kadib khaftaana la keenay miyaa meesha agoomka maa laga soo waday iya gabar fican oo baari e waaye gabarta intee laga keenay waa la nuurooya fiirday intee ka keentay isheeg meesha agoonta macno ma laha hadda ayaan kaa xaalmarinayaa waan kuugu soo shubaya mar dambena qalad kaama galaayo okay hadal macaanideeda soo ma aragtid waa gabar fiican weyna ku ogaanaysaa laakiin safiri tiina shalay markii aan dharbaaxay way igu qusushay aniga waxaa isdhahay waa oynaysaa laakiin maxaa dhacayna tiina si ubaxd way isbedeshay macno ma laha kowdhe iska daa aniga ayaa laha dhowri aniga la hadlaya si degan waxa uu sheegaya okay waayahay nakiin samir ana abrtiin telefoon u diraya aakhi uma dirayso telefoon maxaa dhacay may war meeshan lifti lifti samir hadalkayga maqal hooyo haddaan telefoon u dirin booliskayga badgaraynaysa anigoo la yiraahdina inta lagugu imaana waa lagu xiraa xabsiga meeshaana wuxuu yahay waa la socotaa maxaa ku daaraadi hooyo taafso uma dirayso sabax sabaxna sabax sabax soo dir tina tina soo baa banaanka maxaa waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kuu sheego ya kaale geli tina ashmaad miaca maxaa dhahay caafimaadka sewa tina fiican tahay waa fiicanahay aba halo adeer ranjiif waa ku salaamay tiinaa kula hadlayso ya tiina ah haa adeer gabadhii saaxiibkeenna ayaa waxaan ku kulanay meeshaan ya haa iyadaana gurigooda ii geysay hadda dhowr maalmood kadib adeer waan imaanayaa waan caafimaad qabaa kadib ayaan sheekaysanayna adeer adeer ma ila hadashid waa tahay gabadhiina okay bayn okay yaa taadiga arjina iyo raaj gabadhooda labaad ayaan ahay aniga switi ya adeer ranjiif shalay wixii ku horeysay waxaa laigu sheekeyn jiray hooyada inay waa hor dhimatay laakiin isla shalay markii aan si lama filaano hooyadii oo nool aan ku arkay aniga farxaday aan la waashay waan kalaba bataan ku dhahay adeer laakiin aniga waan la socdaa eedaday inay aabbahay iyo hooyaday ayada kala geysay laakiin hooyaday hal mar xataa ima ay soo fiirin caafimaadkayga ima ayse soo weydiin ma aqaan waxay ku dhacday maxaan adeer kaalay aniga maxay ii soo fiirin weyso hooyaday ii sheeg hooyada maqadana maxaa yeelay dhamataltii labaad inay geeriyoto ayaa loo sheegay sidaas daraaddeed waxaad ogataa sanad walboo tiina xafad loodhigaayo hooyada kuma iloobin ayadana way kuu dhigi jirtay waxaad ogataa 22 sano hadii tiina loo soo gadi jiray adna waa lagu keenay haddaad doonto soo daawo guriga ayay ku jiraan tiina maxaad samaynaysaa adiga hooyo waxaan rabay hadiyadahayga inaan arka aniga taas ayaan rabay gabadhayda adiga ma liid hadiyadahan gabadhayda kale ayaa iska leh adiga iyo iyadan isku kaymid ayaa tihiin adig kuwaad hore ayaad u qaadatay kuwaan adiga ma lihiin iska dhaaf n
واكنا ماشي يا ربني واني ماني سوكي ما هاد ها سمير لعقت هذا دي أتجد ما حد سمعني سا لعقت هذا دي أهلو بس بركي عن سوق هذانا كدبنا ودن كده أسلق الله هنا هل كان حق سمعنا فيري انت أنا الله منكور سويلو مكل ميزد صبح هو يمعك الدونينا صبح مايا مايا أنا كم راعي هذه سبب هدي أنا كراعي أنا جو عثمان قبوي ذي العكم سينيس ولوح حقوق درس الحرب مركز سينفس ديده أبي بتبدل سوق أنا كذي أنا جين تاني استعجى أديك العك سوق هذا ها أنت كوك سوق يا أرد لكن كل يوم هلك كذا وحبا ميجارا يعني موتا ها أوكي أصلى هنا هاي سالتري كورن بلسي كلتاي وا غبر وناكسن رمانت وا ربا غوداس انن كو غوري كورن بل انن كو غوري ها انا اروست ابو توان كسوتا الا كسو حلربي مره هره انن سمهيو غابتري مركي اركبا ان حسوستينا اديك مستقبل كاغا مرلباد ان سيخيو اروسي جعيل يكل غيل بغوريان ما بلغا ياب انو سوغلو مخاي لي دانيغا gabadhii da sweetie ayaan dunida ugu jeclaa idana wad u jeedaa ma cid la iga tagtay haaskayga arsina waan jeclaa adiyad aydan way iga dhaqaajis gabadhii da labadna aydan isheeda ma aan saarin marka aniga gurkayga ka fikirinay gabadhan yar nin wanaagsan inta soo raadisid ku dar wixii qarash aniga qabo wiilkaaga ba wiil wanaagsan wad ku dari kartaa qarash aniga qabo don't worry about anything mid aan ku sheego hooyada ma kaxinina abaxgisa ayaa lageynaya markaas kadib aad ogaataa eedada dhaxda way ka baxaysaa ugu dhamaanaysaa markaas maxaa qaladka lagu sixi karaa maskax joogto soo maahan aabbe maskaxdiisa ma fadhida afraad tagsa qamruu cadaan qaladkan ma sax maayo umaleyna taas micnaheeda aabbe aniga lama kulmaayo miya amrigay inta kadib ma arkaayo miya tina digeso hal mid samay adiga booskayga hindi aad aabana qamri ka celi seekula ta arintaas ha waa sax markaas kadib ayaan hooyada arjinaa halkaas keenayna laakiin seeku dhici kartaa way dhici kartaa caadi way waxa wey labadiinu mataan ayaa tiin marad kale garanaa laakiin hadii la iga shakiyo aniga lagama shakinaya hooyo iga shakiyo weysay adiga aabma ka shakinaa waa run gabadheeda ord niidaas kadib aabada doonaysan aragto waad soo arkaysaa hay aha sax qurba lagu faalna wartuugada yurub joogto xabsiga way soo dhaafeen hatta musuusha la isku xiray aniga fiirada ama sharaf la ayaa musuusha lagu xiray dal nairobi yaa la dhahaa wakiilka socda tafaarada hindiyan ah okay istaag macnaha fariisto sit down sit down adiga wax baa ka cabsan baasaboorkaaga iyo alaabtaada ma aragta kiya la gembi laakiin anaa wax kasta ku dhameeyay diyaaradda taalan ku saaraa isla beri waxaan ku dhameeyay inaa hindi lagu tartilo indi ma taga luqas kabeer india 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 hayso qaba allah yu shukran amma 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 daam shukran ma hadda wariya wariya shiswale wariya wariya ani ma wali maskaxda wa qaba india hayso qaba mooy ya wala nya ustu dawanina indi ba wada wariya jinan ba qabta adiga ha taliye nikan jinan bo qaba ho ka fakan nika wariya warti am wariya jaku am wariya ta ta ba ku sweetie meshas ama wax dhiba kala kulma anigu waa cabsano yahay maya waxba ka cabsanin ma laguma shakinaayo adiga wax dhiban kala ma kulmeyst aan waayahay laakiin adiga maalinka si telefoon soo diriya waayahay aan sweetie hooyo ogowya caafimaadka laakiin waxba u sheegin anoon kula soo hadlin oon imaan sweetie kaal adiga aabba aabbala ma ugu cedido ha okay bye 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 hello
دكتور دادرس كلاجميا دكتور كمار أقول الله أرني وتعبانة يجسوا قار يا أخي إنا يدويسن وباهني إنتاكو حنونة يا سادق الراج مروكتي سلاب كويسة الراج مروكتي سلاب حيقول نغطة أودين كل بقاري عمل إيقشي أذيق نواك مشوكا منيسد اللابطة يا حنونة اللابطة خفت أنا دي أور لويا لك ورن أورا ها سابتري هديني كاس أور كويا له وكو قلسنا وكو قسبني يا إساقا إيه أنا قمت داس مكساسة لين شن أيان كاقدي قاشن وأقلها يا محاد عي لكن نكاس مروا البوستقران سيها أرسل الله كيسنا يا إيش أقبل إيه إيش أقمت داس إيه مدعي كرت مت داس محل رادنا يا ماها أور كسلي لغويا المربسي بعدك وكان محاب عي كان كني نقدر يا ماها كعي حق إيه قسي كبال عدك أيه انت كسو أشوري بلا واي أن هاي وحق سبحي قولك تتوركا كم بلادي راج خمر كليات المعبي بانك نوعنا مركاو حد ضروري يا بانك إن حلاح بكنين جانا لو قدر هذا واسويتي وبصي أنت يا دي إمادي محجر لي أرادة وإطلال لك اللي جيت أصنق دي بس كارنك قبر كلاس كيرس دي قبر تس قبر ها لكن مسكين وي قبر تس وحب ما هاست حتى غير ما هاست وخاو انت أدر أبي أو هذا إيش يقبل waxa ii mudaysay sida qodaxdii oo kale inta haba mara waxaan bis iriba aba mar dam ma kulmeysan aki fadhiid soo hadlaysaa adiga waxaad ma sheegaysaa aba bil aananka hadii ay kalmaan noloshooda wax muhiim u ah waxaas mar labaad hadii ay helaan way ka taxadirayaan aabo
abu sidoo kale mar labaad ayaan ku helay gaamana tagay mar dambe ilbira saxda balan waay abu balan waay ma ogta anigana la'aantaas silic aan maray adduunyo dhan ayaan ka sabray gabadhayda aabo maya abatan maanta ma ku fasaxay odlaysa gabadhayda maanta waa maalin farxad la maya aabo maya ma ku fasaxay maya maanta waa ku qasbanaya inaan maya aabo xalay igu dambaysa gabadhayda maya sida fiir aabaanay hadalkayga fiir fiirti hadii lagu dadaalo waxaa laga yaaba inas dhaaf miskana idhegeyso saanba hadii lagu dadaal aabbahaaga waxaa laga yaaba inuu caafimaado marka waalidiinta haddii mar walba saan loo xanaaneeyo waa caafimaadayaan dictore maxaad kaloo halkan ku haysaan bukaan sidee ah anaa hadda kusoo tusinaya soo bax na keen waay meesha aad ujeedid waxaa la keenaa dadka oo daroogiistayaalka dadka khamrada si aad u isticmaalo wax walba meeshaan waa la keenaa waana maskaxdan loo dejiyaa meeshaan maskaxda loodictor kalib ninaadhaanaka xoosan kalib kalib adiga almintada samir almint badan sameey samir yaa xoosan samir haye haye samir samir hadalkaygii maqalno adiga maxaad iga carareysaa hadalkaaga ma dhegeysanayo baxadkan adiga ay geliyay nin waala in laga dhigo adiga ayaa sababa war ingiriiswalaashaa sooma macno ma leh meeshaan waa meel fiican oo dadka waana lagu daaweyma dhegaysanayo benley baa tahay okay bye samir raaj aniga amar la'aanteeda ma bixi jirin intuu aad hadda yaa og bacoog ama hudhinta wariga aabas dhaktar hay aniga waan baxay intaa socotaanaa qandaraas kale ayaan helay oo qandaraaskiinin ee qandaraaskii raaj buu ma joogo maxaan suubinaa raaj hadduu imaado in lagugu dara ogtahayna markuu imaado le sooma aha horta ha yimaado markaas ha laygu daro ma diidane telefon hadda fursad kale ayaan haystaa miiga fikinaysiin maxaa dhacwaa kasii faa'iidaysanayaano waan baxay aabo fiti xaggeen joognaa ya goba ya goba miyaan hadda joognaa maxaa ka socdoona meeshan aaway
aaba qabra ma helaysid adiga. Maxaa ka wada hadalkaas? Ha aabo soo hadlaysaa sweetie, aniga qamriga noloshayda ayaa u baahan. Aabo adiga nolol ayaa ku baahan, duruuftaadana qamriga ayaa u baahan tahay. Sweetie, imisa sano ayaan qamri ahay? Waxa ayaan kula hadlayaa aabo, hadalkayga maqal. Jirkayga ayaa qabatay, ma hadalkaada maqli karo. Aabahan ay waa ku baryaa teeda iyel qamri waan u baahanay hadda ikeen. Siri, aabo hadalkii samayelaysid hal mar inaan cabayaan raba. Aabo maya gabadheed, siri gabadheed, aniga hadalkayga yeel waa ku baryaa sida ugu dhaqsiya badan. Igu keen qamrada haddii aad siri saan u jiraynaa siri. Aabo, hal mar gacantayda qabo, caada ayaad noqonaysaa, anigaa ku ballan qaaday. Waa arrin fiican ood ku guulaysatay, waayahay anigaa ku soo wacay. Okay, bye. Warti wax kale noo soo qaadatay. Sugu qamrigii taa wadiin idinka cidii qamriga. Waryaa tan waa tii leejada. Waryaa war ka beer, waryaa markeen waryaa warkeed ka bax. Gabadhayda adiga meeqa jeer ayaan kuu sheegay, dadkan waa tuugo, baad ayay qaataan, iska dhaaf. Ciao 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 marka la isarkeena. Ayo nakeen gabadhayda maxaa soo bisaa adiga? Ayo ma aragto waxaan sameeyey maanta kadib dadkan agtaad ma soo istaagayaan, qamri baad ma kala qaadayaan. Okay, gudaha sii gal anaa kaa dib imaanay. Ciao wartaan gibeenoo soo wata ma dagaal baa ku jirnaa hunuka kuwa hayeen ayaga. Wariya fadhiista, fadhiista raqsada. Yaa fadhiista halkee? War gaari korkiisa. Wariya fadhiista, wariya fadhiista. Wariya wasakh, adigana wasakh adna ey. Maanta kadib imaan kartaan meesha ayaan waa idin sheegay. Tiina sida ay u soo laabatay way isbedeshay iyadoo dhan. Haye arsina tasal yaaban wax caadi ah, adduunyada wax walba isbedelayaan, waqtigu isbedelayaa, xaaladaha isbedelayaan, waxaada filan xataa isbedelayaan. Gabadhayda si fiican ayaad yeeshay haddii aad meeshana keentay. Aad wax walba isbedeleen ma arkino? Wax walba isbedeleen beenta maaha, khaasatan adiga ayaab aad isu bedelay. Hayey markii aad qof bedelaysid marka hore waana adiga isbedeshaa. Beenta maaha gabadhayda, aniga waxaan maqli jiray waalidka ayaa ubadka wada toosan ku haga, laakiin maanta waxaa dhacday isbedel. Ubadka ayaa waalidka oo khayr mas-uul ahaa wada toosan ku hagay. Gabadhayda aniga qamro ayaan heer ka gaari waayey. Iskakii xis qalad ayaan kaa galay. Aabo sasmaxa u leedahay? Waan ku jeclaa gabadhayda. Waayahay haye, maxaa ka hadlaysin? Maxaa kaa galay labadiina? Waxa u sheekaysanaysin si laba qof wax ka dhexaysoo kale. Qofkan waa qofka aan dunida ugu jeclahay,
أي شغل عم بدنا بحنا هيا هيا المنتج سفعة الله سمايا ها أوكي وي سفعة ها المنتج أوكي هاي أنا قد يارانا كبرشون أكسن مستر كنا يا ليرة يا هو نختارك مساجدة يا لبقى الصنع صح هذيك ما نختارك قال لهم قويتنا قبل شاء الله هدس شبل الله قبل شبل الله قبل الدويدة ومجع الحواية شبل الله الدويدة ما حسنا ما يوقوم مساجد مصبل ما بسوحنا وارتلب على حول غاتل الدويدة قبل أسل بسيط عشاء سمع قروشنا قروشنا مرة مساجدة بس عمسك كان سارك الحق تقولي كان بس يا صاحب بس هيا بحضرتك بليسكي قبسي بليس حاوي ورنين وانا ماشن شلي دلبو ايه لاني قاعد اسمع قبل مساج ولا ما انا هو تاكل ما انا عاد وي دمادن اسكدا مر ما حدا ما انك متى انا دي صار كل شيء ابا حتى ما حسمي انا ما انا قاعد اقول هو وعي سبريس كو عيسى ابا حدا وانا كل شيء فوق بريا فوق بريا والله انا كل شيء ور عليك اما كيف انا ما في غزو بريس سمير ما انت بكعديك عن قادس اديقه ابيع كنا أبارم يا يا سمير لندن يا كلنا ديكور ابو كل بحلسه ايد شغل اقران خشل هاك اسك فدسك نو بروبلم نو بروبلم ها انا حكو يدينا ها اد ما تجع الشهر ها الى حداف ارض صمص الحي هواي لكن سحن بقي احنا خسنت ما حسنا يا مركز كبر ويلي ايش عشرة كما حناخذه اسمعيت اللي اجره وانا كده ما ينكرتها وكده ما ينكرتها ايك اللي هذا لكن ما بقى خانه بو هبقى انا مصلح ينها وانا قان لما يرده هذي جد مر كان يراي حاس كيق ارسنها وانا كده ما ينجره مر كي حناخذه سيدي سيدي دو قده ما ينجرتي أديك على هذا. أنا سأل هذا أبو. أديك على هذا سيدي. وكبر يا سويتي. أديك على هذا. أوه أبو. كبر ده سويتي. أبو سيدي تاني. يورنا أبو. أبو. إن سمير حربا أرين ويني منو كاله هلا. كاله سمير. هاي. أرين ويني مربا منو كاله هلا. أوكي. يقصو بهاي. إن ماي وحوي. إن سويتي أدونا سنة كلها هلاش. هاي. أنا جماعة هن. أديك وهاي. أديك أدونا إن أطلع هلاش. ور أديك على هذا. نقص نحط سويتي سر. نقص. أديك. لا بدي الناس قرتين أدونا سنة سما. أبو أنصر قال هنا يا جرت ما يمان كشتا
gabadha idinka waan soo gadan boorsooyin waan soo gadan imisa hooyo adiga leh doon yaa qoradno waayahay igaraal aho garabaata xaggee laga helaa dhinacaas dhinacaasay jireen mahadsanid hooyo gabadhayda intee aada laakiin adiga aabaan garabaata soo gaday ya macnaha aabbaan u xiisanoo aadan ugu xiisay gabadhayda maadaama aabbaha oo u xiistay garabaatina u soo gaday xaggiisina aad waa ku qasbanahay ma ku fahmin ani aabbaha garabaatiga sida loo xirta ma yaqaano aniga ayaa u xiri jiray ooyo aabbise uma aanan xiisin ya soo ma u xiisan aabbahey iska dhaaf soo bax gabadhayda ya dadahay warkaysii ya awood ku sii guriga marnaba inaa ku soo laabato juust aabbaay gurigan anigaa leh idinkana in muddo ayaa dhiigga aabbahay dhuuqaysan su'aashaas inaa idin weydiiyo aniga waajib ugu tahay wasakhad ow walaashayga weyn ayaa tahay ixtiraamna waad iga mudan tahay laakiin gabadhayda haddaad gacan u qaada fixin uun ku yeela macnaha kaftanka waa joojiya warkayga ha ku galaya abtiyaaye dhex soo rumay subax hooyo abti si camaloo isbedelay ilaa hadda amba waan la yaabanay raashu isku bedelay badi wiicina ma lahan tartiib iska jooga wax walba idinkaa fahmaysan tambilaw leh waaye wariya hooyo adiga maxaa ka wadaa maxaan kaloo dhiman maxaan kaloo fahmaynaa ya ha anigaa soo celiyey ya aad ma soo celisay ha raj abo fiiri original waa khamro aan kuu diyaariyey waa khamro fiican original ah original waa miya eedadiis hooye dhab dheh laban dheerwarmaaaaasare waxaan rabaa dharka inaan si fiican u dhaqda switi waxay tidhi haddig bacdi iyadoo leh dharka dhaqe igaarkana suuqa staya adoogana haqinas qaada minigas nadiifiya adii dharka si fiican u dhaqiya mugu la qabsada guriga kale dharkiis intaa urismaa si fiican u dhaqday maxaa taha adig khalife admiya mumalene ken colays ma ku fiicna hooyo telefon ya waayen ma ogi halo hooyo tina codkayga markaa imaqasha waada xasuusata soo maahan gabadhayda maxaad samaynaysaa adiga wax walba sidaa rabtay u dhacayaan xaggee joogtaa adiga aabbahe agtiisa hindi ayaan joogaa gabadha kula joogtana waa gabadhaadi kale switi macnaha mataanteedi switi booyasnimo waa dhaaf markaan khangaar booyasnimo camal aan dhar ku dhaqo mjoojino doctorna waa samaxo
abo ho cabitaanka mahadsanid shaqada guri laga shaqeyna way fiican tahay aaway wiilkii odagay aawa ma ujeedee wiilkii suuqu maqayay doktorkana dharka ayuu dhaqooyaa very good laakiin arrintii maxaa uga fikiray arrinta arooskana hadii gabadhaada la gursto adi waa cidloonaysaaye maad ka fikirtid midaas walaal adigana cidlootaan ka cabsanaa qoftaana hooyo been u sheegtay oo ku tiri gabadhaadu way dhimatay aniga adiga ayaan kuu daneynay waxaan isdhaayay maadaama reerku istagaalsayeen yaanay heer maxkamad isla gaarin siday sharaftiinnu aanay hoos ugu dhicin saalaajigeed waxaan sameynay idana gabar haysato adiguna aad gabar haysatid oo aanay colaad maxkamadeed idinka dhex dhicin aniga adaan kuu daneynay laakiin saadan aan khalad galay si kiicabi waan ku baryaa boowe si dhaqsile ayuu hore dhahay waaye abaayo tanhooy aabo dagaalka joojiya hufka dhiga aniga dagaal ma wada hooyada ayaa dagaal wada waa dusha aniga dagaal ma wada adigaa wadabes waan ogahay dagaalkan labadiin ayuu idinka dhexeeyaa balse dagaalkan haddii aad sii wadaan aniga niitaa ma guursan karo oo sabab anaa kuu sheegaya berito waalidiinteeda ayaa halkan imaanaya waxayna doonayaan gabadha inay ishi doono laakiinse haddii ay arkaan idinkoo isdagaalaya waxay leeyihiin waalidiinta ayaaba isdagaalaya gabadha korsiimadeeda iyo dhaqankeeda siduu noqonaya marka iga raali noqdo aniga gabadhiina ma gursan karo waalidiinteeda waxaan leeyahay guurkan ma doonayo may wiilkeyga saasaa dhihin anagu waan iska heshiinaynaa haa wiilkeyga ku ciil badan saan may ku garaaceen mar camalay ma ku dhaqeen miya booyasma nalaga dhigi mar hore haddaa hadalkayga yeeri lahayd waxaan kugu dhaceen waxaan ku dhahay hal cunub ka saqiir suuji hal ma ahaynba lamad inaa la suujiya tahay maxaa isku malaysayna markii hula timina waxwalba samayn karta imaan kutusayna waxba samayn karnaya idhigeyso hooyadii ma jecla shaqaalo qaylqayliya marka afkaaga laba taa ka saar britol samir reerkiisa imaanaysa sharafla ku adeeg shaqaalo ayaa tahay ku xisaabtan taas adigay ka hoos bixin ma ku dhacay warkeyga laakiin samir imaada jeegin hooyo aab inaa qabtideen aniga hooyo aab maba qababe yatiim ayaan ahay iya oo hooyo aab maxaa beenta ugu sheegtay marka beenta waxaan ugu sheegay dagaalkooda inaan ku baabiiyo wado kaleo aan haysta ma lahayn afkeygana beentaas yaa ka soo baxday marka maxaa sameeya beenta hadda sideer run looga dhigaa weligeeda waxaa la arki jiray waalid ilmo dhalaya laakiinse berito waxaa dhacaysa ilmo oo waalidiintooda dhalaya waadna arkaysaa soo dhaqsa isdiyaar mee kasa aroosata marsanoysa adiga waa imaanaywaa soo dhawin waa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 
shaqadaadu way moqtay maxaa u daahday horta dumarkii maxaa u daahdeen idinka markaa arin muhiim ah ay jirto maxaa la daahdeen
أنيق ما تداهي مسألان قروات كوش. أديك كوتال أديك حريص نظام. من خصنا كام غنم حلو برويس قروات. برا برا ما هو حرم برواس. هاي وريني. أنا خصنا وصلت هذا وخمسة تمن. صفر. هذا لا وقت. خرشينا دي وفلاب نعوض كورا. سيدي كله تهيفن. ماي فلاب من القناع. أديك وحتى اليوم سمعي سه. كربسارك إسك خادن. كربسارك أنا دار موذن كده أنا محاد عيني على سواي. أديك ولا شاء مستقبل كذا. بر مو حرم كرتي. ولا شيء إذا العروس إذا على إسك صار أنا محي كل في ثاني. أخيرت شرفت رويدي وسلامتي مولا ليال أسمرتي مولا هذا رويدي أبي وقوانا هاي نكا هو سمير أبيز وقف سلام فريس قد عيسي بحنا عادي وقف سلام ودعسته ودعسته وقف سلام أو قبل ولا شيء أو ما تانته أو قبل وجفت ها وجفت وجفت ويردو تساعدان سوكي عد محي وردي سوكي هاي هاي تلك الله برا فريس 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 مع سنة دي ولكي سمير أو مجهدي حاجة ذا مركز دماغته استقبل معنا ها. أديك يا سمير سعيد أيه تسكوك أكتي. ها أبي ستوصلنا كأنه. يو كأنا يا. مو حد دونيس. أبي إنه صار كان أو درس كوا كذا. صرت قال ما تاس. معنا رأيت بشكل على. ها. سلام. يا. قفتن شقراء سما محل توصلنا تا. هو ولا شيء يقوين. ولا شيء يعني في عنايا تا شقراء حتى ولا لا يقتل ما مسا. معنا ماله قفتان لكيس قفتان قعنت هذا إما قنعان قفتان وكله وحياة وضتا وحياة بقان بس كان فيعي هو عيوم الناس كان إذنك تريا هو خاذ عكتا بح صح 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 كده رامي شان خير بادي يا فير سيوس عانس وين سلام كل جيس وين سلام واتن كبير ديدي كلا برسونك سويتي على دعاني يا سويتي كالي عانيق وحامك بقيا إنا كوري رلابات قبلوك ها كبير ديدي بحث أخرى هيا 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 أمري عبد السلام أمري ها حتى صار كسر ها أمري أمري ها هذاك أوكي كيوي سكسي سكسي سانا الرادو أطلب نور سافيري ما نخلص لك هذا الفيربل يا بني شرفتي قادم دخل حتى مير أسوأ لسبي ما رفترت ها ناتن شرفتي قادم لكيسي من الوال مستقبل كذا أنا بابينا يا هذا أرادينك وحباي سؤال هذا الكيجيال سالف تريها اللوع حتى أنا تلف أدرا وحك الصوت أنا قبيل سيحة نيسيت أنا قبل جيف كذا حيس ومغب لكن قبل أن المستقبل كذا ينكي فكرة أيضا يا وقف أنت معنا أنا قبل سيحة نوكا جيفاني ها ما حلا هي ما حلا فكري سالف تري محاجرة هاي محاوينة ها هو تنام بكرة عابي ماشي عقانتك سوى تنام مساكين ووكا كالميا صابح من الموضة دي سوى وقت جيفة القاري سعورة سعص بحياة مانك سنعزي حيث عينيك وينو ماشي عقانتك سوى دوتي وردة يا حيثاني وركا سكداف وردة هكو هيسا ديربتو قلقا جيفة نيسا محاق وقص بينا قلقا جيفة سريرا بيتالي سريت أنا جيفنا مين الجيفنا؟ نفرين هو وإلى جيفك أنت؟ لوكا جيفنا إنسان هو كده هاي. ما جيفنا يقول فيك ما لوكا جيفنا ما حد هذيك لوكا جيفة دي أرمت. أنا ما لوكا ما جيفنا. جيفنا هذيك كلام ما حسب أنا ولا. وأنا هذا الكلام بطل. أبوه. ده كان وإشجعين. ها حملنا ما خلدنا سوقنا عملنا نتيجة. أنا ودي أنا بيحنا بيحي. هلا على هذا. أوكي جاي أبي ونكسن. إيش قاورة إيش قاعدين؟ ده لوكا جيفنا إنسان. هاي سانة وعلبة من ذن أكو علبة. خفت هذا تم تسيء لنا نك هدينا جوجو سنة سمح ولا سن على هالك والله يمدي هاي سفيع قدرت سوم الجريسي مو شديد أوكي واي وريا هذيك ما كنا ما حد استعمال سا ما حد استعمال هاي واي ما حد صبيها وريا إيشك قعدت هذا الكودا إيدو هدي وخسارة استعماله بس لعبت أنا لوجس وكردينا وقرنت وقتها مرك قعدت كودا قبيلك ورسوق ما هادت ما حد سمعنا سا سوق هذا خصو دام بحه هذا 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 كله يده ما أنت ماله يا نص على كوده لحسا أبع بتنكيس وجي راشين كان سفيع عنو كريم أنت راشين معانا ربعنا عنو وركيم فانتي باي يا دوله هديت مركل لقى مغنا وبوتينيس مركل لقوه إما دورب بيكون على عمل محاسب ولا هذا وارجع أنا بس كده قلت
sokore hal mar hal gacan tintii qabta hal gacan ay soo jidaa sarta sarta xog badan ila kalade iga fogaa ku dhahay waa inaba ayaa ka waran maxshoonis ala inaba istura ha wasaxan wasaxan hay wee subax wanaagsan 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 maxaad ameeshan fuushid nimcada wulgay aniga duqday isma dagaale maanta cala iga tahay waa tan afiri halkan ay fadhidaan maxaa maslaxayna la hadal maxaa dhacay maxaa maslaxayaa ee dadka isjecel isma dagaalaan way kala caroodaan oo keliya wax yar le waa adiga masaajayn karo ha adiga duqaada markii aad kala xanaaqdaan waad hees jir soo ma heestaas heestaas laakiin hees maxaa raba sug heesta gacaliso waan ku jeclahay goor walba agtaada inaan joogo ayaan iskara rabaa inaan kaa dheeraado maba soo galeaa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 a
سمير واد ما تنتهي ان ارتنا اغرالنا كود سؤالك ويدينا اديك كلغا دبدهاس سدد قناع سوق سمينيس اي شيقبل انا كلغا ما هن جيت اي الى ودي ما تدري ها جيت اي الى شقين جرينو رنجيت رنجيت كالي انا اي قد فهم كويدينا اروس كلام ما قشه يو اروس كلام حن قلايا هل مره انا اروس كفوزاده هل كمر انا قلت لك مركان ميلاي او لو غسدو في اروس لبات وين انقلا walay ka yaabaan ku dhahay yaaba qofta ku yeelaysan aadiga in la isku dilo moqtay dheereeda savitri markino meeda aanta aad ka keentay ah xuruux leedana dhaxyarta jiroska markino aydan ka bilaaban ku dhaaroska laba warka badan igada wala arki doona wala arki doona dhintaaba wala asi doona guursa dheereeda diga amus ma hal isturiya laakin asa kulalkin tokaay oo alminta aroska sagashin lix sagashin dab idigay siiro dadka kala raashin caad ayaa siineysa raaj waxaad u soo binaysaa hambeegar kale araga oo siineysa ayaa halkay guud fanti okay sifan digay sabay raaj hambeegar siineys ma jecla ay wuxuu jecel yahay raashinka wadankan oo isku karisa adiga digayso raaj wuu isbedelay waqtiga hore ayaad ka hadlaysaa 22 sano ka hor hadda wax fiican ayuu cunayaa waarunta wuu isbedelay raaj awl xirada agoonta dadkeedu u taa kuleen jiray oo kaliya laakiin hadda gurigiisa ayuu ba keenaba guriga ayuu ku qoodinaya sida adigoo kale abas naya arjina haydin hooyo idaaniga hooyo hooyo ha naya ninkayga soo kuma soo korsanin isek aniga ninkayga ma soo korsii yar oosilaba subax wanaagsan hooyo macaan hooyo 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 naysiida indhaha maalan anima hooyade ah aniga hooydeena naysiida hooyade ma hooyada waa tan hore raasoo iga tag adiba aabe aan aab dhihi karo adigana ku gursanaba hooyo waa ku dhihi karaa hooyo naysiida hooyo macaan isihe ورا حسن اسا هاي وانا سلام مقرعه اسمي اديغا ما هو انا قاعد صاعني يا هل تاغدي فريستنا ايدينك هاي يا wax kale maaha naagteeda wajigeeda muddo ma arkino aha mahadsanid dottore dottore ah aniga rootiga ayaan ku dirsaday ee soo saaray dhaqtar rumata adiga qaladka maxay qabanay maana mukulala if wakafuqi idinka waxaad wadaan hal isku dheelo
شخال احنا يدوذين دختر لا بيس دخترك قال انت شنو له ما لكن محمى ما راح في عوض سلامي يا قفتني اهد هاي عدس كوكو كينها هاي اه ويل كاغم يا ها اوه دقن كاغم ادبو في عني ويل كاغم دي اد شخالك دكتي ادقو قال وان لوه لاغي قبصة مكتي وان لقاد دعيسة وكاد دعيسنا وكاد دعيسنا ولا شيء اوي نب اه هي معقولة وقن تيري وقن تيري وفتكن يا دم بشيء سا دم بعلها هي دوشي صار سا على الدواء مدرس دم بأنا الرهين دتك دوشي ويك صارتا وري أنا ما بيكن شيء غاية ما نقن جيرسي عجوسي دم بديك شيء سا عجوس صار وحدا عجوس أديك عجوس أديك وراكسي تبقى تبقى أنا وقتين سوي أفتح أفتح وحلو وصلنا ماشي يلا وحش ما ودغنت اضيق مدحه بس بس مش متن بسرعه ورتي قبل مدحه وهو مرسان ما هو هاي تورت ويلك واك وجهه هو يا اخي كل حك لها ورا ميسك اي جرافين قالوا حنا يا بنه سمير بابا ويل دغني اضيق ما حواي هاي اضيق ما ركنا قبل هي سي في عين ابون اخلي اخلي انا مرك اروح انك عبسنا قبل هي اضيق قرعان هذا قرع لا ودا ير لاينو هشا ورفع ذا هاي هذا انا انا ii adiga waad ogtahay labada qof aan kala nahay adiga waad duqoodu waad ku dhigaysaa abaay gabadhayda aniga mar dhow gurigiina ayaa loo soo guurnaa marka caado xun ayay qabtaa kaliyada xataa ma abeeda la qabo fiiriya beeda la qabo fiiriya hay hay adigana ma necban tahay maxaad iska arre adiga arum mar ma igra ay laga angale maxay وما حد يدري نيتا فيلين كان أنا جاي كتب بي واي مالت وحدين له والدين تذ أيام كينيا مركا تاد درس أيام بين أوشاج هاي بنتنا وحيو كلفي لبدين أيام تدقال أي مركا تدقال كنا أيام كبابين ربي همبلي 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 هاي يدعي ولا شيء همبلي محيطة أنا إيشكو ما دام أن ميرك ونو قرب ولا شيء ما حد خذ لي استاذي هور تلفكم عيشتو محيطة أنا وحد راش أقول هذا هاي يا ما هلا سافتري قول أي قول هذا شرمان ميشون إسلاذي حلقي المهاج القرص لها أياد المدى لا يسراج أبا سيكان غطي مك فاهمين أنا أنا حتى مش فاهمين سبا مو فاهموي أنا سافتري أنا جميع معنا أنا جميع مبتع ها
waa xaqiiq inaad aabbo u tahay uurkan. Maya, uurkan aabbe ma lahay qof kale ayaa leh. Haa, qof kale maahan, waa aniga. Aniga. Ranjit. Ah, ana Ranjit. Eto, nig aams. Samir filinkan ma kida shayna? Filinkan waxa ka dambeeya sweetie. Waxaan doonaysaa uurkan beenta inay ku baabeyso. Hayaay, wariyo walaal, kan waa kii markii hore gurigaagu duminayay. Hadda ma soo laabtay in gurigu dumi uu soo laabtay. Fiir fiir waa kan. Aniga ayaa dhalay aabihiis ah. Ranjit frontamiya. Waa run, waa runtay. Yaa. Aniga Soomaali aniga. Ha oo maya. Runtu shignis. Wiligay ma arkin aniga ninkan? Soo canugayga ma. Idinka ma soo maysin. Sawir, xasmina. Maya, anigaan soo canugayga. Maya. Baraxda ma gudda. Soo aniga ma dhalin ninka. Ha oo maya. Maya, soo aniga. Soo canugayga ma. Ha oo maya. Ha oo maya. Maya, maya. Ma dhiga, ma dhiga. Soo canugayga ma. Anugaan gitaar ale. Maya. Gitaar ale, ana ale. Shilina hata. Shilina usada ina kanada. Ana ale, uri amus, gitaar ale. Unikis basi, ma ingira hata. Mekhsana shil aruri ay. Biri ho. Maya. Waka, anugaan ale. Maya. Anugaan. Maya, ada wala soo khatan. Beto ada mati be, jaga, jaga ambrigi kiso biya. Gitaar ale, unikis ma ingira hata siwe. So, mada ya anuga, ha o maya. Warka wadir miskiinta maxaa loo jijiyay ha ummaya soo maya ta fiir soo ugu ma ha ummaya hadana soo ugu ma ha ummaya ha ummaya ku daraadiga si ka ma fiir ay aanu ka yadaa sheek adiga askale adiga soo hadlay sabab ya oo wali gala aqbali ha ayda dadana ugu ma kale ya askale si laati la arurayno la ayid yahmal la ogid ma soo sameeyay sabab adiga yaa qiska qabus labadeena adiga ayaawe ay ah oorato guriga walaalka inaad dumisid lacag yar ayaad siinaysaa laba bal iyo jawaan ayaan haystaa cunug kale waa korsana jeedada filka ka dambaysay mustaqbalkiin iyada hor u baabaysay hadda iska ilaaliya waba aniga bas waa jawaan lacag ayaan qaatay cunugayna waa wate salaam ku hub bas waa qasarna tarakeen بس انا بس بس ولي ايش بتركن ان راج ولا شرنت كنت ودارت بان مالينيا وليت خوستك ايد ايد دومين جرتي سدان اي كاغ دبش قينيس وعدو كاك walaal iga raal noqo waan ku bariyaa ee istaaga wariya tani halka la soo wareejiyo dadka iyo waxaaba maaki soo wareeji ee samir abada abad khali waya iska jir mar hada in saarantay ay muqoodi faa ma hawe ah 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 adeer waa ku toos waa xasaadi waa xasaadi bisay ugu dhufatay gaadiga ma loogay sidda okay wada shino markaan ifanay qutuga sabeer qutuga abu maadaa qutuga sabeer qutuga abu maadaa gigim amartay ana mariya samir oo basadaal ay iwaran oo mariya sifaa ilaada liya adiga ay ani mak سمير وفري مجد كوسو توغل اني اني انا عرش اللي قاعد حق مسخلار ويا راجع وركالي وما سنت رنجيت صاحب ادق وكلنا قف نصيب لايا هلو لكن سددك ما امن سنه نين ايناك اني صاحبتني ما عادي اه او في عن اي كدحين كرتو ددك قار ايا امن سنين او مسخلود قيس قيس وشقايسو ها سلام هاي هو هذا الرنجيدة تلفون صودري ها
رنجيت ها وان صابحينا أراسك مركو دعك دب ويلي بها لما قف معها ستح تكت آيات كصادق عيسى سويتي وين راع عيسى وان كسوغينا صادق سو أويو إنها تبحل نارتها ها قبل ديزة قرقي قايا نولابا نيا محالة حوايو كمبا سو قرقي قايا معها ماي قبل ديزة قرقان أباها أيا إيقا برسة دانيقا أنا إيقا قرقي قايا معنا برسة أذيقا إسكا وقتيقا أذيقا سويمة نرباحن سؤال يعني كوي دينا دي جبت ذي إيهد محيالي نكا ذي أنا سؤال شهد الجباب مبال هين با قبل دي سويتي كم الرئيس سويتي أيا قو أنكاس غاريسو إيادا أيا لغورسو بيا أديك أبو ودّد هذه رأيت كنّا خنّيسا، أنا كن نلش يدور محيي جديد نحن كنّا قدو، ودّهن إنا أدبرتا، أنا كن كوما أقولانا، أديك ما ودّ في عمك سعد هاي، نايا أبوس نايا، أنا كن ميأسس سيلان ليسا، هاي أديك نينكا لعند سينا نولات ود عادي ستي، لكن سأني كن أبي لعندس هل دقيقة حتى من أولان كرو، قبل إذا مركي الأروسو، كدب. كلجي أيان يجي تجايو. إذن كإسلو ذا جوج لكن أنا وابحايا. هاي. أديك سومر الفوم وانجرين. قبل هذا لغير يدوي رأي دي متى. ما أنت مر كذا شيء. هاي. سيد ولا بنيسا. ما أنت يبقى عند كوكو جرتا قبل هذه. تينا وحبة هاي هذا كان ورجلها أقرأ هذين. هاي ذا هدي هذا لا بتوحني دقيش نيسا قبل هذه يدوي رنيك دي متى. سنة دول بلش ذي ذا مركي اللي قارنا وحسمين سها ذي ذا هي حرين إسا بح فكرين هاي حديت بحس تسلمان تو بح تينا الآن تعرس كذو دعايا وهاي هاي ما أنت يا بحيا هاي هاي أكبر يا بحن هاي هذا الكيك مغل هاي أكبر يا هاي كيرك يا جيل بعلم قاستا أبو هاي لازل إلى أبو أكبر يا هاي وبحس من صلاة من أبو أكبر يا علي إلى هاي سبعنا أبو أبو أكبر يا علي نا أبو هذا الكيك ما مقصي دو أكبر يا أبو أكبر يا أبو يا علي أبو فإذا ما أنا هو اللي جي وحن عيشون جري هاي أبو بس ما أنت وحن أقعد هاي أبو أنا سوف إلى الآن قفل بنا ما الحذيك سوء هيرجل أيه الدنيا مركوت قتالي سوال كينتا إسكام مستينا صراحة مركو هذا الكيك دقيسه ما كو أقولنا إيمانت إنها تبحدي فتاك أرسلنا أديك هاي سداء حياتها الماهاك مسؤوليته دي فرحة المكسكير اسمي أنا قلت هدي أتبحد دوحي لما غنتها مالي لكن الميهيك أيان وفكرية فرحة دوذي مستقبل كود غفت وحولي ماينا أنا قلت خوري ماينا أنا أديك هدي أنا السيكو يلو إننا وضلنا ولانا حق ماليه الماهي إنه فرحة دوذي سيدة تهيني إني أبابات أديك أنا كدب بينكرت
ilmo gacanta waalidkood haddii ay ka baxaanna inay halaabayn aniga oo maxay anaa indhahay ku arkay marka ma ka aqbalay inaad meesha ka tagtid. May Raj, waan baxayaa aniga, waan baxayaa. Ma bixi sida ayaan ku yiri. Waan baxayaa. Ma bixi sida ayaan ku yiri. Maxaa tahayna adiga? Ninkaad ayaan ahay. Gurigaadana kama tagi kartid amarkayga la'aantiis, ma fahamtay? Come on, Dina. Rona band karo.